waxaan soo jeedinayaa xukuumadda leelkii dowladda hala soo celiyo haddaan la helin leel ummadda ka qabtana oo dowlad leedahayna oo ay ka baqaan oo ay ogaadaan inaan leelkan cid koota ku qabsan karahayna waxa weeye waxbay ka deyn lahaynay xildhibaan cabdixakiim cumar faarax budeeyo oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay gacantida ku soo celiso maamulka leedhka oo haatan shacabku qabaan cabasho ah in lagu kordhiyo qiimaha lacagta laga qaado gobolada dalka dhan u wada saameeyay leedhkaas si xilbar baan lagu gabanaya manaxayaalbaa dadkii helay sixirbarar baa lagu gabanayaayo sixirbarar baa caalamka dhacay baa leeyay sidaynu wada ognahay sixirbararku boqolkiiba shan iyo sagaashan ma kordhiyo heerkii toban dooro laga qaadi jiray afar iyo labaatan dooro baa laga qaaday haddii shidaalkii sixirbararka la socdo oo shidaalkii ay wax fuuleen oo ay leeyihin wax waana fuulay dee tobankii doolan afar iyo toban doolar ma fuuli karaan waxaan leenahay manaxayaal wey dadka leerka haystaan dadka u tura shacabka baan leenahay shacabku waxay haystaan ma jirtaay waayo dan yarta tobanka doolar bixin jirta sideelaatan iyo afar doolar keena iskama bixin karaan dabna dib loogu noqon maayo la shito wasaaradda arrimaha guduhu go-aan bay ka soo saartay go-aankii wax ka fulay ilaa saacaddan ma haynaayn haddii uusan soo socontay dadka leerka lacagti baa laga qaadaya leerkuna waa laba jibaaran yahay tobankii doolar saa aynu sheegnay afar iyo toban doolar baa laga qaadaya waxaa leeyahay warda wax macquula oo sixibarka la socda oo haddii shirkadihii leer ay sidanayaan oo ay leeyihiin sidaal baan ugu baxaya dee wax macquula ummadda saara waxaan macquul ahayn dee wax iyuu soconaya maaha ummadduna ma awoodi karto dan yar weeye dadkani sixibarka aasheetee baa haysta idinkoo ganacsiyaala baad sixibarka ka cararaysaan ninkaan ganacsiga ahayn ee heerkiisu boqolka doolar biilka u qaadanayo ama uusan helin maqaama deegaanka cawi leerka keenaya waxaan leenahay ummadda u naxa lambar wan go-aanka xukuumadda ka soo baxay saadda arrimaha gudaha ka soo baxayna sieeda u qaata xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa shirkadihii leerkii dowladdu ay lahayd la soo celiyo la-aluu dadkan shirkadahan leerka ee marba isu bahoobaya kootada sidii kootada noqday dadka ba weeshiinayaay haddaan la helin leer ummadda ka qabtana oo dowlad leedahayna oo ay ka baqaan oo ay ogaadaan inaan leerkan cid koota ku qabsan karahayna waxa weeye waxbay ka dayn lahaynay waxaan soo jeedinayaa xukuumadda leerkii dowladda hala soo celiyo cumar saadiq telefishinka CBA hargeysa